kusoo dhawaada warkaagiinimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarka meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis ay soo galayso qodobaxa siyaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed oo mar kale la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya mursal iyo muuday qorshe cusub oo soo socda islamarkaasina heshiis culus ay wadaan madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed ahna hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa galabta mar kale xarunta madasha shir kula yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina xalinaya wuxuu farmaajiyey kheyro xalin waayeen taasoo ah labada aqal oo isdagaalsan islamarkaasina khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo waa guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya master muuday labadii hore madaxweyne ayaa ka odayeynaya islamarkaasina heshiisiinaya si ee halkaasi wax laysku afgarto ay u wada shaqeeyaan si kastaba haatee fidla soomaaliya ayaa dhagaha ka furaysatay inay heshiisiiyaan kulankan ayaa yimid iyada oo uu socdo qorshe la doonayo in lagu heshiisiiyo guddoomiyaha golaha shacabka aqalka sare iyo kan hoose qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulanka maanta uu daba socday shirkii maalin hore ee xarunta madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muude iyo madaxweynayaashii hore sida lagu sheegay qoraalka madasha ujeedka kulanka maanta ayaa ahaa in qodobadii lagu wada hadlay la dardar geliyo waxaana si gaar ah diiradda lagu saaray kulankan sidii loo soo celin lahaa wada shaqayntii labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya intii uu socday kulanka waxaa warbixin laga dhagaystay madaxweyne xasan sheikh maxamuud shalay oo lasoo kulmay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee abshir bukhaari madasha xisbiyada qaran ayaa isku dayaysa inay kaalin muuqato aada u weyn ka ciyaarto dib heshiisiinta hay-adaha qaran ee dowladda federaalk soomaaliya oo khilaaf u hareeyey sida guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo haatan aysan ka dhexaynin wax wada shaqayn ahi islamarkaasina fidla soomaaliya madaxa isku gelisay waxaa socda dadaal ballaaran oo madashu ugu jirto in dib loo soo celiyo kalsoonidii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal goor dhow kasoo baxay madasha xisbiyada qaran si kastaba ha ahaatee doorka ay cayaarayaan ee odaynimo ayaa aada loogu farxay islamarkaasina waxaa meeshii ka baxday fidla soomaaliya oo danteeda ay tahay inay sii dagaalsanaadaan labada baarlamaan ee federaalka soomaaliya si ay u helaan in waqtiga ay kororsadaan islamarkaasina yidhaahdaan baarlamaankii wax ansixi lahayba dhammaantood waa isdagaashan yihiin sidaasna ay jaan isku helaan laakiin odayaashii hore madaxweynayaashii hore ayaa soo gabagabaynaya islamarkaasina doonaya inay wada shaqeeyaan ay danta iyo dalka u shaqeeyaan dhinaca kale ra-iisul wasaare khayr iidan jire berlanco oo midooda yurub u fadhiya oo galabta ku rucliyay stadium muqdisho islamarkaasina si weyn ay ugu farxeen dadka isboortiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa midooda yurub iyo dowladda norway ugu mahad celiyay gacanta ay dowladda ka siiyeen dayactirka garoonka ciyaaraha stadium muqdisho khayre ayaa safiirka midooda yurub ee nicolas berlanco ee soomaaliya ku sharfay ka qaybgalka orod uu galabta ku sameynayay garoonka waxaa sidoo kale ka qayb galay orodkaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda soomaaliya waxaana sidoo kale orodkaasi lagu muujinayay guulaha ay gaartay dowladda federaalk soomaaliya sida hadalka lagu dhigay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dhowaan xarigka ka jaray garoonka kubadda cagta stadium muqdisho oo dib loo dhisay kadib markii uu ku burburay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay dalka muddo 16 sano kadib si kastaba haatee ra-iisul wasaare khayre iyo ninka midooda yurub u qaabilsan ayaa halkaasi ku ruclaynayay islamarkaasina sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya ama ay dowladda federaalka soomaaliya ay ku faanaysay in magaalada muqdisho ay tahay meel nabdoon dhinaca kale ugu dambeyntii ciidanka harmacad oo laga soo daadgureeyay dhuusamareeb ciidamada booliiska harmacadka oo ay dowladda federaalka geysay caasimada galmudug ayaa goor dhow laga soo qaaday iyadoo la fulinayo shuruud la sheegay inay ka timid madaxweynayaasha labaad ama labada maamul ee maamul goboleedka puntland iyo jubbaland sida ay sheegeen warbaahinta laga helayo magaalada dhuusamareeb ku dhawaad 200 askari oo ka tirsan ciidamada harmacadka ayaa diyaarad loogu soo qaaday waxayna ka soo degeen garoonka magaalada muqdisho ciidamadani ayaa ka qayb qaatay xasilinta amniga magaalada dhuusamareeb waxayna ka shaqaynayeen inay doorasho ka dhacdo caasimada taasoo uu kusoo baxay madaxweyne axmed gaari qoorqoor ila wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in amarka lagu soo qaaday ciidankaasi uu bixiyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre maamulka galmudug ayaa dhabarka u ritay inuu marti sooro ama martisoor ka noqdo shirka ay yeelanayaan 5 maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalk soomaaliya waxayna arrintani gogolxaar u tahay in la isugu yimaado shirka amniga qaranka ee loogu hadli doono arrimaha doorashooyinka xasiloonida iyo dhammaystirka dastuurka sharciga
gorsii horeysay oo maanta ah madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa gaaray ama noqday ninkii ugu horeeyay halkaasi gaaray dhowr sanareeb halka madaxweynayaashii kalena ay la filayo inay soo gaaraan waxaa si weyn loo sugayaa imaatinka saciid cabdulaahi dan iyo axmed islaam axmed madoobe kuwaasoo ah laba xubnood oo sababtooda loo qabanayo shirka ka dhacaya dhowr sanareeb maadaama ay si cad u diideen inay ka qayb galaan shirkii amniga qaranka uu madaxweyne farmaajo ku dhawaaqay balse dib ka baaqday shirkii beesha murugsada oo lagu iclaamiyey inuu yahay musharax ra-iisul wasaare xasan cali kheyr islamarkaasina guddi loo magacaabay ra-iisul wasaare xasan cali kheyr ayaa si toosa beeshiisa ugu sheegay inuu xilka madaxtinimada dalka u tartamayo kursina ku cariirinayo madaxweyne farmaajo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada muqdisho kulamo ay isugu imaanayeen dhaqanka ganacsatada iyo siyaasiyiinta beelweynta murugsade kaas oo looga arrinsan endeeyey doorka siyaasadda dalka ee beesha murugsade kulankii ugu dambeeyey oo ay shalay ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa si toosa loogu iclaamiyey in beesha murugsade ay sanadkan qayb ka noqonayso tartanka doorashooyinka madaxweynaha soomaaliya kaas oo ugu qayb galayo xasan cali khayre arrintani ayaa ahayd mid in muddo ahi laga sugayey in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre afkiisa ka soo baxdo laakiin ugu dambeyntii shalay ayaa go-aankaasi soo baxay waxaana beesha horteeda laga sheegay in ra-iisul wasaare kheyre uu taagan yahay kursiga oo iminka madaxweyne farmaajo uu ka fadhiyo beesha murugsade ayaa waxa ay magacowday guddi ganacsato ahi oo ka shaqayn doona doorashada xasan cali kheyre iyaga oo dagaal siyaasadeed oo aada u weyn ku qaadi doona isla markaasina wixii dhaqaale ay hayaan ay ku biirin doonaan ra-iisul wasaare xasan cali kheyre isla markaasina iminka ay rabaan inay siyaasad aad u xooggan ay qaadaan tallaabadani ay beesha qaaday ayaa waxa ay albaabka ka soo xirtay madaxweyne farmaajo beesha uu ka dhashay ee mareexaan milkilaha farmaajo ee fahad yaasiin oo markii la isticmaalay dhammaantood qashinka lagu tuuray mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka murugsade ayaa yidhi farmaajo seedi fiican ayuu ahaa siyaasadda waana soo geliyey laakiin hadda waa gabal sii dhacayo annaga hadda ma ahan inuuna sii salfado isla markaasina ra-iisul wasaare kheyre waxaa la doonayaa kursiga ugu sarreysa ee dalka isla markaasina markaan waa markaynii murugsade inuu dalka hogaamiyo uu kursiga uu ku fadhiisto si kastaba ha ahaatee xiisadani ayaa cirka kusii shareereysa aragtida ahayd in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre midkood uu isa soo sharaxo hase ahaatee xasan cali kheyre beeshiisa waxay taagan tahay waa inaad isoo sharaxdaa asigana waa uu ogol yahay laakiin farmaajo ayaa diidan iyo fahad yaasiin dhinaca kale galmudug oo ka hadashay wararka sheegaya in dhuusamareeb laga saarayo ciidamada harmacadkahay waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayo warar sheegaya in madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ay dalbadeen in magaalada dhuusamareeb laga saaro ciidamada harmacadka ee ka amar qaata xukuumadda federaalk soomaaliya warbaahinta qaar ee baraha iyo baraha bulshada ayaana lagu baahiyey warar sheegaya in madaxda jubbaland iyo puntland shuruud tegitaankooda magaalada dhuusamareeb in ciidamada harmacadka laga saaro magaalada dhuusamareeb wasiirka warfaafinta maamulka galmudug axmed shire falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in madaxda jubbaland iyo puntland dalbadeen in ciidamada harmacadka laga saaro caasimadda galmudug waxa uu sheegay wasiirka in warkaasi yahay barabogaando ay fidinayaan dad ka soo horjeedo shirka ka dhacaya dhuusamareeb waxa uuna caddeeyey in aysan jirin wax shuruud ahi oo madaxda ka qayb galaysa shirkaasi dhankooda ka yimid hadalkani ka soo baxay maamulka galmudug ayaa kusoo aadaya xilli ay filayo saacadaha soo socda la filayo saacadaha soo socda magaalada dhuusamareeb ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qayb galaya shirka berita magaaladaasi uga furmaya dhinaca kale booliiska dalka turkiga oo xabsiga dhiga dad badan oo soomaali ay ku jiraan booliiska waddanka turkiga ayaa xirxiray dad badan oo ay soomaali ku jiraan kuwaas oo isku dayay inay si sharci daro ah ugu baxaan gudaha waddankaasi taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha waddanka turkiga ayaa ka dhawaajiyey inay xabsiga dhigeen 276 qofood oo ay soomaali ku jirto sida wararka laga helayo markabkan ay saarnaayeen dadkani oo ahaa mid xamuul ahi ayaa kusoo xirtay xeebta ageen waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay 8 qofood oo ahaa dadka wax tahriibinayey wakaaladda wararka ee anaduulu ayaa baahisay in howlgalkani lagu soo qabtay muwaadiniinta u socday maalmihii ugu dambeeyey waxaana la sheegay inay ka soo kala jeedaan waddamada siiriya iiraan afghanistan bangladesh iyo soomaaliya inkastoo turkiga uu soo dhoweyn qurux badan u sameeyey soo galootiga waddankiisa kusoo qulqulaya oo u badan siiriyaan sanadihii ugu dambeeyey ayaa haddana wuxuu xoogga saarayaa inaan si sharci darro ahi looga tallaabin ama looga tahriibin turkiga waa marinka ugu weyn oo ay hadda dadka waddamada ka cararay isticmaalaan si ay u galaan
si ay u gaaraan qaaradda Yurub maadaama Turkiga xuduud la leeyahay waddanka Griiga isla markaasina si weyn halkaasi malaayiin qofood ay maraan.